Abdinaasir Buuni oo siyaasi madax bannaan horeyn uga tirsanaan jiray hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo saaka ka qayb galay munaasabad qalin jabin ah oo loo sameeyay ardayda jaamacadda Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay sida uu u arko khudbadu saaka madaxweyne biixi ka jeediyay munaasabadii qalin jabinta ee loo sameeyay ardaydaasi waxana uu sheegay in ay khudbadaasi ahayd mid ku haboon madasha xilli shacabka Soomaaliland iyo badi dadka la socda siyaasadda Soomaaliland ay islahaayeen madaxweyne biixi waxa uu kaga hadli doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin hadalkii taliyaha ciidamada qaranka oo shacabku siyaabo kala duwan uga hadleen arrinta taliya caare iyo sidoo kale xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag runtii dee waa madal farxadeed bay ahayd madaxweynuhuna inuu shacabigiisa iyo ubaxa soo kacaya farxadooda kala qayb galo waa mas-uuliyadda saaran bay ka mid tahay horta waxay u badnayd khudbaddu dardaaran guud khudbadda dee madaxweynuhu mar kastaba horta waxaa laga fili karaa dee dalkii uu joogaa inuu shir jaraa'id u qaban karaa si madax bannaan waa loo wareysan karaa laakiin madashani waxay ahayd madal taasoo dhan ka duwan taasana keentaan odhan karnaa inuu madaxweynuhu maadaama madal farxadeed ay ahayd in waxyaalaad badan oo lagu kala aragti duwan yahay uu ku soo qaadi waayo horta taliyuhu dee waa taliyihii guud ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynuhuna marka laga hadlayo ciidamada sida distoorka uu dhigayo waa taliyaha guud ee ciidamada qaranka marka dee nuuxtaani hadalka uu jeediyey waa lagu kala aragti duwanaa dad way ka falceliyeen oo waxay dhaadeen dee hadalkii ku habboonaa taliyaha maahayn qaar kalena wayba soo dhaweeyeenba marka wax lagu kala aragti duwan yahay ahayd marka madaxweynuhu haddii bulshadu maanta ay filayeen in uu soo qaado hadalladaasi ma uu soo qaadin run ahaantiina waxaan odhan karnaa in dalkeenna horey looga sii socdo waxyaalaadka ee hoose ayay ku habboon tahay hadalladii maanta gunaanadkii madaxweynuhu halkaasi ka soo jeediyey wuxuu ballan qaaday wax kasta oo tabasho ah oo yaala Soomaaliland inuu dulqaadna u leeyahay dhammaynteedana oday waayo arag u yahay intaasu madaxweynuhu shacabiga iyo maanta munaasabadda uga faa'iidaystay dee waxaan sugaynaa uun ballamahaas arrintan caare fikirka anagu aan aaminsanahay waxa weeye in caare iyo wax ka horreeya waa la dhameeyo laakiin meesha aniga siyaasi ahaan waxa iga baxay waxaa la isku hayaa inay tahay caare nin sibila maahayn nin maahayn shacaba nin madax dhaqameeda maahayn waa nin ciidan u ahaa maadaama nin ciidana u ahaa iyo tallaabooyinka uu qaaday waxaa lagu abaal marinaya lagu kala aragti duwan yahay shacabiguna waa inay taa fahmaan marka ma arrimiisa ma si ciidan baa lagu dhammaynayaa macaafis madaxweynaha lagu dhammaynayaa maxaa lagu dhammaynayaa waa arrin runtii u baahan aqoonta ciidamada u baahan marka dadka tabaya in madaxweynuhu uu si toosa intuu caarrinta caarra u galo mowqif cad uu ka istaago waxaan saamaxaynin waa nin waxa weeye janana ciidamada qaranka ee dalkan soo difaacay ka mid ahaa dalkan dhibaatooyinkiisii badnaa ee iyo duruufihiisii badnaa nin uga oday uu ahaa iminka wax tawday tallaabooyin qaaday waxa weeye sida qaanuunku dhigayo aan ciidamada iyo aan ku habboonayn marka waxa lagu kala aragti duwan yahay maadaama odayaal madax dhaqameed oo sharaf lina ay arrintii ku jiraan qaabka loo xalilayo unba aniga iga muuqata Cabdirashiid Cali Barre Saab TV magaalada Hargeysa adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahab shiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida